Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan halkaad nagala socotaan waa channelka Fandor Media oo ah laga soo gudbiyo barnaamijyo xiiso leh warar iyo warbixino maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa xariga fanaanada caanka ah ee Khatar Silimu warar soo baxaya ayaa sheegay in la xiray fanaanada Khatar Silimu maxay tahay sababta loo xiray barnaamijyadas ayaan kusoo gudbi doonaa intaan u gudgalin barnaamijkeena fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena subscribe saaro gambaleelkana furo si ay kuu saaraan waxyaalaan soo gelin markasta haddaad hornool joogtaan muuqaalkan like saar una sii share garay asxaabtaada aan u gudgalna barnaamijkeena ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta ma garanaysaa fiidiyowgan like saara fanaanada caanka ah ee Khatar Silimu ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa warar soo baxaya ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay fanaanada Khatar Silimu ayaa ku sugnayd markii la xirayay maqaayadda Jumeirah ee ku taalla magaalada Hargeysa Khatar Silimu ayaa muddooyin badan ay ku maqnayd dalka Djibouti dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa muddo dhowr sano ah ama hal sano ah ka maqnayd fanaanada Khatar Silimu markii la xirayay looma sheegin wax lagu xirayo iyo sababta ka dambeysa in la xirayo lamana oga sababta loo xiray Khatar Silimu dad goobjoogayaal ah oo la xiriirnay ayaa noo sheegay in goobta laga kaxaystay ayadoo wax aan digniina la siinin laguna soo wargelin in la xirayo ama xabsiga ay timaado lamana oga sababta ka dambeysa in Khatar Silimu oo eed fanaanada caanka ah geyiga Soomaalida la iska xiro mana ahan inta badan qof hadal badan Khatar Silimu sida lagu bartay waa qof mar walba degan ma ahan markii ugu horreysay ee Hargeysa fanaan lagu xiro balse waxaa jiray fanaaniin badan oo hadda xabsiga ku jira sida Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali kuwaas oo lagu eedeeyay in ay tageen xamar kana soo laabteen una soo haysin dowladda Soomaaliya Khatar Silimu oo ah fanaanad taageero badan shacbiyadna ku leh bulshada dhexdeeda ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee xabsiga la dhigo iyadoo ku sugan Hargeysa fanaanadan ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ku sugnayd Hargeysa halkaasay barnaamijyo ku qabanaysay ugana qaybgalaysay sidoo kale barnaamijkii ugu dambeysay waxay ka qaybgashay TV-ga Astaan TV barnaamijkaas oo ahaa qaaci lagu qabanayay waxaana kala qaybgelayay fanaaniin badan oo caan ah sida Yurub Kenyo iyo fanaaniin kale oo badan barnaamijkaas ayaa la sii daayay maalmihii ugu dambeysay Khatar Silimu ilaa iyo hadda looma sheegin bulshadana looma sheegin sababta loo xiray iyo arrinta ka dambeysay xiritaankeeda warar hoose aan helayna ayaa sheegaya in sababta ay u imaatay Hargeysa fanaanada Khatar Silimu ay tahay in ay kaxaysato gabdhahaas ay u dhashay Mursal Muuse sida la sheegay waxayna u wadanaysaa dalka Canada halkaas oo fiisa looga xareeyay Khatar Silimu ayaana ah xaaskii hore ee Mursal Muuse waxayna u dhashay 3 gabdhood halkaasay ku kala tageen markii ugu dambeysay Khatar Silimu ayaana 2018 waxa ugu dambeysay Hargeysa waxayna u diga rabatay dalkaasi Djibouti muddo badan ay soo deganeed kana soo laabatay waqtina kusoo qaadatay dalkaasi Djibouti waxaa saacadihii ugu dambeysay social media la dhex marayay fariimo lagu dalbanayo in cafis la siiyo ama la iska sii daayo fanaanada caanka ah ee Khatar Silimu fanaanada Khatar Silimu ayaa taageero aad u fara badan ku leh social media iyo bulshada dhexdeedaba waxaana markasta la hadalhayaa barnaamijyadeeda lagana falanqeeya taageero badan ay ku leedahay social mediaha Khatar Silimu ayaana ah qof iska afgaaban ama aan hadal badnayn markastana la hadalhayo social mediaha inta badan aan ku badnayn barnaamijyada ama heesaha ay soo duubto halkaad nagala socotaan saaxiibayaal waa channelka Fandor Media oo ah lagu taagan inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyadii ugu dambeysay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay haddaad nagu cusubtahay fadlan walaal macaan channelkan subscribe saaro gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan waxyaalaan soo gelin markasta haddaad hore noola joogtaan muuqaalkan like saar una sii share garay asxaabtaada si u gaar ayna u daawadaan waad ku mahadsantihiin daawashadiina